badbaado noqono marka inaan sharci yeelanahay shuruucdana waa shuruucda UN-ta UN-tana kamid baanahay dal kasto UN-ta kamid hina waa inuu yeeshaa way dal kasto UN member ka yahay waa inuu sharcigaas leeyahay hadda adigu marka ka baxsan tahay waxa noqonaysa inaad orbitka dawladnimo adduunka nidaamkiisa aad ka baxsanta ya samaan garan orbitka dawladnimo muxuu ahaay saxa ee lala tacaamuli karo in adduunka inaad ka baxsanta ay noqonaysa marka maxay noqonaysa in anti albaanti muxuu ahaa derbi weyn lagu xeero la yiraahdo bees adduunka ay iska hayo moqti meel gaar ah la iskaga oodo taasan halis u galeena marka therefore waxaan u baahanahay horta number 1 إن الدنيا داس كوا ما في هذا إيو دب كبدنا الدنيا كبيكسنا إيو إني نو إسكور جوكسنو أني راهنو مايا هدي الدنيا كسانكشن كسور رجعي أو عد بيكسنا إيو هل كان قباد وما نقول كرتو وين المحوها محوها نراهنا إن جانا الدنيا كدب كمنهن أو دبعت الدنيا كانو جيسنا إنه مجرتو هدي دت كينا قار لتهمه وين أوران كرو تهم كاسي محكمة هانو درينا nidaam baan leenahay sharci baan leenahay inaan muxuu ha kaleen gareyno niraahno tuhmadaasi nama qabato samayn garan because sharci baan kaleena oo nidaam baan nooga yaala sida darteed iskama tuhmi kartaan anagu waxaanu niraahno muxuu ha qofkaas cidaas tuhmad leeyo baan noqon karta laakiin cid banaanka naga jirtaay hadaan sharcigan leenahay kuma dhiran karto inay dadkeena iska astayso tiraahdo hebel waa muxuu hay sanction ha lagu soo rogo ma dhici karto marka on one hand wuxuu yahay protection dadkeena inaynu ka ilaalino inay cid iska tuhmto ama maxaa dal shisheey iska tuhmo ama UN to iska tuhmto iyadoona shuruucdeen iyo procedures keenay nidaamkeena aan la marin ay maxuu ay sameeyaan taasi yadna inayna dhicin iyo inaynu iska celino wixii banaanka naga xiga ee meeshan doonay inuu gabaad ka dhigto inaynu iska celino horta labada arimood ba nuxur aasaasi ah haddii labadaasi naanfacayaan markaas oo business keenna naanfacayaan oo xoo kobcinayaan oo kalsooni gelinayaan oo adduunka inagu xirayaan oo muxuu ahaa noqonayno marka dal responsible marka mas'uula oo adduunkii la jaan qaadi kara aan ku noqonayno inaynu sharcigeena ilaashanno oo inuu muxuu ahaa runtii aynu la mid noqono adduunyada aynu baahanahay haddii kale meel khatar aynu gelinayna hadda lafteeda waad aragtay muxuu ahaa national risky assessment report ki soo baxay waxaaba ku base gareeyay waxa weeye inaana sharcigan lahayn waxna aanad ka qabanaynin diyaarna waheen taas aasaas ka noqonaysa marka hadaad sharcigan leedahay implement gareeyayso riskigaagu yaraana marka markasto hay'adahaagu ay responsible yihiin riskigaagu yaraanaya markasto hay'adahaagu aanay muxuu ahaay shaqeynayna riskigaagu u badanayaa u dheeraanay u weynaanay marka taasaynu runtii u baahanahay ee waxyaabahan kala oodhanay waa wax procedure wey waxa muxuu ahaa cid la tuhmayay waa in horta cid la tuhmi karo noqoto wax la tuhmi karo waa inuu noqdo Soomaan gar oo maan galade waa inuu noqdo oo muxuu ahaa dad bini'aadam aan ogtay wax jaaj gareynayna wax lagu qanci karo waa inuu noqdo Soomaan gar marka saas noqotana lacagtu baa lahaynaya ugu badnaan 14 cisho ayaa meqti lahayna kadibna maxkamadaha loo gudbinaa maxkamadaha eegaya iyaga process ka sameynaya kadibna ama way muxuu ahaa clean gareynaya ama wuxuu noqonayaa dambiil uu noqonaa inaynu taana runtii aynu muxuu ku kalsoonaano waa mid runtii muxuu ahaa ay muhiim u weeye ee wax intaa ka badan oo meesha ku jiraay horta ma jiraan sharcigan wuxuu kaabaya sharci horow jiray oo inu horow u ansaxsanay ayuu kaabaya marka wax laga cabsada horta meesha kuma jiraane bal wuxuu ino keenaya inay adduunku kalsooni la xawaalad daynu hana adduunkeenu la tacaamulnaa bangi hadaan ahayn adduunkan la tacaamulnaa ganacsade hadaan ahayn adduunkan la tacaamulnaa inaga lafteenaaba muxuu ahaay global ah gabigiisa muxuu ahaay dunida dhan ku xiran kuma xidnaan karno hadaynaan shuruucda lahayn kuma xidnaan karo marka taas inaynu fahmno loo baahan yahay insha Allah waa muxuu ahaa anagu de gudigana wad ogtiino gudi dad mas'uuliyiin oo waaweyn wey waa xafiisyo wey maanta ana jooga biri qof kala joogaya kaad muxuu kalsoontiin baa imanaya Soomaalin garan 8 qof oo hay'ad waaweyn oo dalka ah ka kala socdaa oo intii aad mas'uuliyadda u dhiibateena inay moqti qalad isku raacaan ma rajaynayn maxkamadeheena hadana ugu gudbaysaa iyo ugaan kama gaarayaan maxkamadeheena inaan ku kalsoonaan weynaana dawladnimadeena hoos u dhigaysa oo khatar gelinaysa
marka arimahaas oo dhan aynu eegno ee muxuu aha Rooma maalin lagu ma dhisine shuruucduna waa living document waa wax muxuu aha nool oo isbedelaya wey amendment lagu sameeynaayo caqabadii meeshii ka timaado soo race gareeya sharciyan halkaas ay caqabad ka jirtaa inagu ma haboona dib ha loo eego baarlamaanadu way noo joogan dib loo eegaya Soomaan gara waa living document ways wala si hagaajin kara yaana hadalkaydu ku dheereyn aad baad u mahadsantihiin muxuu hayay Allah idin guuleeyo waxay idin rajaynay hadaan muxuu hayay runtii anagu aan wasaaradda maaliyadda nahay private sector ka iyo business ka ganacsiga muxuu hayay maaliyadda bangiyada inay kobcaan oo sida ugu wanaagsan noqdaan oo adduunkan ku xidhnoon difaacno ayaan muxuu ha diyaar u nahay meel kasto aan tagana waxaan ku faanaa waa private sector keenna wey waa horumarka dhaqaalaheena wey inaannu muxuu ha u facilitate gareyno oo fududayno adduunka ka gadno inay shaqeeyaan adduunka la tacaamulaan taas waa naga go'anta wa salaamantiin wa salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aleekum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh markan waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii waxaan laba kelmado kooban siin doonaa baad aqalka sare magaca senatorada waxaan ugu hadli doonaa senator Cabdiqani Geelle sido بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قدقى مالية أغل كسر حمناها أغل كسر وزيرك وزارة مالية حقيها قد دمان مرت شرفت مسؤولين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت والد علي وحال سوغاري وقتي aan hadal badan loo baahnaayeen wixii la oran lahaana waa la yiri kaliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan bulshada meesha isugu timid qaybaheeda kala duwan anigoo ku hadlaya afka senatorada aqalka sare ee halkan fadhiya sida aad noo dhiirigeliseen noogana mahadceliseen inaan idiin keenay hortiinana soo dhignay wixii aad tabayseen ama aad doonaysaan inaan ka hadashaan sida aad noogu dhiirigelisay waa idinka mahadcelinayna insha Allah waxaan rajaynayaa xeer kasta oo xuseeya dadka iyo dalkaba markii uu nasoo gaaro inaan idin la wadaagno aqalka sare sida aad ogtihiin wuxuu matalayaa isteediyada Soomaaliyana federal system bay qaadatay kulligeed state bay u qaybsantay hadii aanan sida bulshada ugu qancinna kalsooni darra imaanaysa sida haddii ka muuqanaysay dadkii hadlaya dhamaantood mar labaad aad baan idinku mahadcelinayaa anigoo jecel in gudoomiyuhu soo xiro oo aan ku wareejiyo salaamu alaykum wa rahmatullah waxaan tahay senator Geelle waxaan siinayaa senator Abdakin kadibna waxaan siin doonaa gudoomiyaha oo nisoo jeedin doona kalmad maad aalin ku saabsan martida laakiin senator sado bismillaahirrahmaanirrahiim alxamdulillaah rabbil aalamiin salaatu salaam ala rasuulillaah wasiirka maaliyadda xubnaha gudiga maaliyadda senatorada kale ee aqalka private sector ka dadka kale duwan ee ka socda shaqaalaha golaha aqalka sare xogayaha guud dhamaantiin salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ka cudur daaranayaa anigu waxay ahayd saaka inaan subaxnimadii hore la joogo laakiin waan maqnaa haddaan diyaarad ka soo degay safar baan goboladan jiray marka haddaan safar ka imid marka diyaarada yaraha soo dib dhacday inaan subaxnimadii hore imid bay ahayd laakiin waxaan aaminsanahay ujeeddadii iyo qorshihii laga lahaa programkan wuxuu muhiimadiisu ahayd in dadka uu taabanayo sharcigan ee dadka Soomaaliyeed aragtidooda iyo raayigooda aan helno dhageysano halkan dadka la isugu keenayo qaybii mujtamaaca ka kooban taladooda iyo raayigooda ee dhalinyarada halkan fadhiya aqalka ka tirsan ayaa nood kareeyeen waa la duubay
kadibna hadii ilaahay yiraahdo gudiga la laaban doona wixii aad markaa inputood aad inkii sameeyseen oo aad soo gudbiseen waxaan rajaynayaa sharciiga in dib loogu soo dari doono kadibna sidaas akhrinta labaad golaha aqalka sare aan ku hargeyneyna hadii ilaahay qadaro aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad runtii munaasabadan u timaadeen sharciigan waxa weeyaan sida wasiirku hadda uu sharxayay dadka ee dadkana muhiimada u leeyahay dhinaca kale tan inaga waxa muhiimad noole ilaalinta dadka laftirkooda iyo xuquuqdooda ama xaqil muwaadin ah noqoto qofka muwaadinka ah haqa uu leeyahay marka hore ee ilaalintiisa ama de businesska iyo ganacsiga iyo tijarada laftirkeedo ilaalin u baahan oo de sida hadda wasiirku uga hadlay runtii xilli adag iyo waqti adag soo shaqeeyeen duruufo kala gedisan iyadoo de qaanun boosan dalka ka jirin ay soo shaqeeyeen iyo soo sarfaf gareeyeen marka maanta shuruucda la sameeyay dhan waa inay noqotaa shuruuc u heelinaysa businesskeena iyo ganacsigeena iyo sectorkaas xoojinaysa oo kobcinaysa inay noqoto weeyaan anagana taasa waxay noo tahay hadaf noo ah wax kasta oo aanu aragnay inay caqabad ku yihiin private sectorka iyo horukiciisa iyo horumarintiisa waan ka wareejinaynaa intii tabarteena wax kasta oo aanu aragno shuruuc iyo qaanun xoojinaya oo dhisaaya oo kor u qaadayna waan maxaa la yiraahdaa waan ku soo dareynaa dhinaca kale tan dee waxa hadaf noo ah argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo ka hortageeda shuruucda ee lagu baacsanaayo ama lagu la dagaalamayo laftirkeeda dhisideeda iyo jidinteedu waajib dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan aqalada iyo maamulka saaran weeyaan marka aad u mahadsan tihiin waxaan ku soo dhaweynaa gudoomiyaha gudiga maaliyadda Ustaad Ibrahim Senator Ibrahim oo Gaab Usmaan soo noogu soo xiray waan mahadsan tihiin Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markuu horeys waxaan salaamayaa inta ka soo qayb gashay shirkan ururada bulshada ganacsatada dhamaan intii magac kasta aad ku fadhidaan idinku salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan kala u mahadcelinayaa howlwadeenada nood gareeyay wixii meeshan maanta martay ee committee laga bixiyay runtii waan filayaa in wax waqti badan la fadhiyay marka xilligi salaadan way soo dhawdahay hadal badan maartay kama sheegay meeshan insha Allah waxaan ballan qaadeynaa wixii notice ah oo aad fikradeeni aad ku soo dhiibteen inaan dib intaan u noqono sharciyan ku soo biirin doon sharciyada kale iimaan doonana waxaan rajaynayaa sidaan oo kale aan ugu qayb gelin dadka ururada bulshada iyo dadka maartay ay qoseyso sharciyadaas marka insha Allah waan mahadsantihiin shirkan waa inuu xiran yahay aadna waan ku mahadcelinayaa